وسيرك وسارة ظهر مرن تعافمات كي سمال دكتور حسن إسماعيل يوسف أي وهرين يا وسيرة مالية دي وحبرشة يا كل اللقاطي أورك السما فلك وضني جاه إيه جارودي شركة وكقب سامي حفيز كوسيرك وسارة ظهر مرن تعافمات كي سمال لنا يا نحر كيسوها سيد اللي سلي إجلها عسبتال وين الله قطرة جاي دريال كتات كاي كل عان عد رضا مانكا واللي جهر قلنا يكون فرت عاصمة السمال لنا هرجيسة ugoreen xubnaha ururka samafalka wadaniga ah ee gaarudi ayaa halkaas ku soo bandhigay naqshada isbitaalka ay soo odoroseen kaasi oo ka kooban qaybo kala duwan sidoo kale waxay sharaxaad ka bixiyeen qaabka uu shaqeyn doono iyagoo codsina u gudbiyay masuuliyiintan ay shirka la galeen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Soomaaliland Yasiin Xaji Maxamuud ayaa isaguna ku bagaadiyay ururkan gaarudi wax qabadka iyo kaalinta ay kaga jiraan bulshada wasiir Faratoon waxa uu balan qaaday inay wasaaradiisu gacan siin doonto ururkan waxana uu baaq u diray qaybaha bulshada isagoo xusay inay mudan yihiin ku dayasho ma jiro deegaan aan qurbajoog lahayn dalka meel walba deegaan walba dad baa dibadaha ka jooga dad badan oo ladan oo wax qaban karo oo haddii ay wax isu geygeeyaan wax samayn kara jira oo dadkooda iyo deegaanadooda ku taraya waxaan markaa ku boorinayaa dadka qurbajoogta ah ee deegaanada kala duwan ee Soomaaliland dibadaha ka jooga in ay sida hablahaas u fikirayaan iyo fikrada muxaata waxtarka ah inay isu geeyaan intay ku mashquulsan yihiin ama siyaasad iyaga qolyaha qurbajoogta ah xil badan ay kama saara siyaasadda dalka iyo waxa halka socda iyo taxisbiyad waxa ka saaraya waxtar inay sameeyaan oo deegaanadoodii dhisaan waxbarashada dhisaan oo caafimaadka dhisaan oo biyaha dhisaan oo dadka waxay wax u taraya ay qabtaan inta halka joogtaa siyaasadda ku filan marka inay u taas xoolaha badan ay ku bixinayaan arrimaha siyaasadeed inay u duwaan oo u jeediyaan dhinaca waxqabadka iyo adeegyada dadka wax taraya marka sida hablahan u fikirayaan waxaan u arkaa inuu talo baahan yahay ay tahay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa geestiisa waxa uu ballan qaaday in xukuumad ahaan ay taageero buuxda siin doonaan cid kasta oo bulshada horumarkeeda ka shaqeynaysa waxaana uu wasiir Yuusuf ku bogaadiyay dadaalada ay bulshada ku taakulaynayaan ururka samafalka wadaniga ah ee gaarudi arin iyo adduun waxaanu idinkala hareynaa horta ma jirto waan barbar istaagaynaa sidii loo hirgelin lahaa cusbitaalkan ana loogana qayb qaadan lahaa dhismihiisa iyo qalabayntiisaba waanu ku dadaali doonaa annaga oo talo waafi ah isugu noqon doona ilaa madaxweynaha haddii loo baahdo xataa idinku in la kulantaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan idin keenno waynu falanqeyno isla eegno waa ogtihiin oo hayntaynu way kooban tahay laakiin waa meelaha mudan in lagu bixiyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil Yuusuf oo wasaaraddiisu doorka ugu mudan ku leedahay arrintan ayaa ka dhawaajiyay wasaaradda horumarinta caafimaadku sameeyay siyaasadda cudurrada maanka waxaana uu wasiir Xasan sheegay inay soo dhaweynayaan dadaal kasta oo wax ku kordhinaya adeegyada caafimaad ee bulshada Soomaaliland wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka ayaa geesta kala xusay inaynu u sara kacno gacmahana isu qabsano fayaqabka bulshada inagoo geed dheer iyo mid gaaban baa u fuulayna sida aynu u yarayn lahayn xaalad kasta oo caafimaad darro u keeni karta bulshada bogaadinayaa soo bandhigitan inoo soo bandhigayn ustaadkan cusub dhibirka taas waa taa hore oo aan jecelahay inuu weliba sidii hore loo sheegay wasiirada hore u sheegay lagu daydo talabaad waxaan qirayaa inuu bergii hore aynaan dowlad ahaan xanuunka dhibka ku dhacay inaan u haysanin inuu xanuun muhiim yahay ama qayb muhiim ah inay tahay inkastoo waqtiga la joogay waqti yar ahayd cudurrada dhibka ku dhaca iminka waxay wasaaradda caafimaadka horumarinta caafimaadku waxay ka tahay priority area ama qayb u baahan in muhiimadda la siiyo sababtoo waxa weeye bergii hore cidba inuu xanuun bay inoo jirin weyn iminka magaalada kooban waa xanuun caadi ah oo dadka ku dhaca sida xanuunadeena kale oo laga bogsado dad dunka bogsadeen waa la arkay waxa weeyaan waa qayb muhiim ah oo wasaaradda caafimaadku xilkeeda ay ka mid tahay taasi waa talaab marka siyaasadda wasaaradda caafimaadka waxaa ka mid ah inay muhiimadda siiso xanuunada dhibka ku dhaca arrintan habluu maanta inoo soo bandhigay gaarudina waxa weeye waxay ka tarjumaysaa siyaasadda marka waa siyaasadda wasaaradda caafimaadka ayay isaga soo dhaceen waa waxa weeye qayb muhiim ah oo tahay in la tixgeliyo
wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ayaa muddadii ay jirtay xukuumaddan cusub ee xisbiga kulmiye waxay dardar gelisay shaqada iyo shaqaalaha iyo adeegyada caafimaad ee bulshada dalka.